waasabad lagu xusay 19 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka astuubta Soomaaliyeed ayaa xal lagu qabtay magaalada Muqdisho xafladda dabaaldegga munaasabadda ayaa waxa ka qayb galay wasiirka cadaaladda taliyaha ciidanka astuubta iyo masuuliyiin ka socotay baahda garsoorka iyo marti sharaf kale taliyaha ku xigeenka ciidanka astuubta Soomaaliyeed jeneraal Cabdikariin Al Afrax ayaa sheegay in dhawaan ciidanka astuubta wadooyinka caasimadda ay ka aruriyeen carruur darbijiifa kuwa kalena ay dhawaan ay qorsheeyeen in ay wadooyinka ka aruriyaan si baxnaana iyo mustaqbal wanaagsan loo siiyo. Munaasabadan waa munaasabad gobollada dalka ee ciidanka asluubta ku sugan yahay caawa san oo kale looga dabaaldegay, maantana looga dabaaldegay. Waxaan rabnaa oo halkan xafladaanu caawa guubaabo iyo tilmaan noogu filay kooxda OCOT. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ciidamada asluubta ku bogaadiyay doorka iyo garbistaaga ay u muujiyeen gudashada waajibkooda koowaad ee haynta maxaabiista iyo barbaarinta carruurta darbijiifka. Waxaan joogaa ciidanka asluubta 2 sano iyo 6 bilood. 2 sano iyo 6 bilood wax ceebaal ah oo aan ka sheegayo markii loo fiiriyo dhanka ciidamada waxay ku jiraan kaalinta koowaad. Xaqiiqadi markaan ka hadlo waxaa ka mamnuuca inay qabiil ka shaqeeyaan, way mamnuuceen. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah wax la yidhaah ka hor imaasho qaran ama diidda qaran, burburin qaran. Intabana waxay ka yihiin bannaanka, way ka ceeblaayiin, taasna waa ku ammaanayaa. Si wanaagsan iyo si aan la aragno way iila shaqeeyeen intii aan u imid. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dib u dhis ballaaran uu ka jiro ciidanka asluubta waqti iyo maskaxna lagu bixiyey. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay tiirarka ugu muhiimsan waxaa waaye 3 tiir: amniga, cadaaladda iyo horumarka dhaqaalaha. Xagga amniga oo ciidamada asluubta qayb ka yihiin, maadaama 4 ciidan ay ka tirsan yihiin, wax weyn baa ka hirgalay 5 sano oo lasoo dhaafay. Dib u habeyn ballaaran oo ciidamada lagu sameeyey. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.